magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada dhexe iyo maamul goboleedka Hirshabeellaba waxaa gaaray nin aan ku noqday magaca Farmaajo ee geeyay markii la doortay doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana muddada sanadka ahayd uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka shaqeynayay hadaba markii halkaas uu gaaray waxaa la kulmay wariyaha iyaga Cabdishakuur Shaasha oo wareysi kooban la yeeshay waxana wareysiga uu dhacay sidatan wallahi ma sha Allah alxamdulillah boqolkiiba boqol waa fiicanahay wax burbuleen oo maanta aan qabana ma jirto alxamdulilah kulley adiga kulley wixii aga baahnaay waxna waa helay waxna kulley waa ii dambeeya waana isugu doonaa haddana gobolkan ku soo laabtay kulley booqasho aanan umid haddana inaan dib u sii laabto ayaan jeclahay marka walaalayay waxaan u sheegaa inay caafimaad iigu noolaadaan oo caafimaadna iigu joogaan taageero badan ayaa dunida iyo soomaalidaba ku leedahay dhexdooda maxaad leedahay taageerayaashaad maasha allah boqolkiiba boqol siday anigi ii taageereen ayaan anigu u taageersanahay waan ku faraxsanahay ka waran noloshaada shalay iyo maanta markii dowladdan Farmaajo hogaaminaya la dhisay iyo ka hor markaad isbarbar dhigto ka waran xaaladeeda maasha allah wallaahi kulley xoogo farqa ayaa u dhexeeya marka kulley waanu ku qanacsanahay hadda aad iyo aad ka waran bal dowladda hadda Farmaajo hogaamiyo waxaad u ahay taageero ma u malaynaysaa inay tahay mid samata bixin karta dadka oo farxaddii iyo soo dhaweyntii habeenkii aad Farmaajo ii geeyay aad lahayd ka run sheegi karta maasha allah wallaahi kulley waa ujeeddaa adiga macnaha isbeddel weyn inaa oo dhacay laakiin teeda kale inta waxaa la yiri ma roor hortiisa lama rooro marka kulley hadda kulley dadaal unuku waa soo haya odii laakiin waxaa loo baahan yahay inaa macnahaas oo la adkaysto dad badanaa waxay leeyihiin Farmaajo magaaladii looga qayliyey looga banaanbaxay ninkii aar Farmaajo ii geeya lahaa uu u dhashay kana dhashay waa Jowhar gobollo badan iyo degmooyin badan ayuu madaxweynuhu tagay laakiin Jowhar weli sidii uu u maray gobollada ama degmooyinka uma uusan marin ma moodaa xoogaa in dadku ay saluugayaan madaxweynihii aad taageerada intaas la eg u muujinaysa maya taas malayna man dhici doonto waxaad leedahay waa uunu imaan doonaa Jowhar aad iyo aad waa yahay ka waran ma u xiistay Jowhar marka loo eego dhirteedii webigeedii kalluunkeedii webiga iyo waxyiisaa ma kuu galay maasha allah waa soo xiisay haddaba malay aan jeegan barawaaba isor inaad sii qaadatid haa oo rurun macnaa jabaan aan qaadanaa xataa de saacadii ilaah iraada insha allah waa ugu dambeyn maxaad leedahay dadka ku daawanaya iyo taageerayaashaadu wallahi boqolkiiba boqol waa maasayn boqolkiiba boqol salaamaya walaalay aniguna waa jeclahay kulley uu kana taageeray waa anna waa jeclahay adamasantahay hargal wanaagsan farciye cabdalla mumin hargalka maanta cabdullahi daanyeero oo ku magac dheer ar Farmaajo ii geeya oo heese laga sameeyey magaciisa ama halhaystiisa lagu xarnay dhar badan ayaa barnaamijkaga la qayb qaadanayay waxaan xusuustahayn funaanado iyo shaatiyo badan oo uu ku qoran yahay magaciisa lagu ciiday sanadkan sanadkii ka horeeyey waxaan u rajaynayaa isaga iyo soomaalidaba guul iyo gobonnimo aad ayaad u mahadsantahay.